السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي إذا شرفت قيمها له سؤال نول بتميد على ذلك كتبتين سؤال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال أصحابي ومسكين كي أضرب برتين برا مشطي له نول بتميد على ذلك كتبتين سؤال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سؤال أصحابي الله يشرفه ومسكين كي وفرحت ما أنت ما شاء الله ما شاء الله وحن أصو قلوا دريمي كرتين وحن أصو قلوا دريمي كرتين ورمى دعوينا وقصينا سور كيسة سور على هذا يا دعوينا سور كيسة ورأوي ها سور سور كم دعوينا يا خسران رالا إلهي مقرن إلهي مقرن بنانك ويا لان إير بنانك دي سور دوا في دوا الشرق راي فرحت دينا لما قياسي كرو سعدها صوت سعدها إن شاء الله يدو إلهي رادة إن شاء الله مقالة مقديشو فرحت دا دماشاتك على مدى تكاني دا كودة جن ومالنتي علنك سوماليا ومالنتي وينيت التوقذ كي معارضك عن بدينا كسو عيشاني سوى دو هذا الله يلي شرفه قدوميها سعدها ما الله قبرا لايف سعدها قدوميها لايف ما الله قبرا لكن تاسو عاكينيسا وصل الصعدة بدي وصل الصعدة نحن كسر جنتها صعدة كذي مصعده إن شاء الله هدي إلى إلى مغالك شرقية ما أنتوا كلنا ما ضحنا فرم thank you الله ينشر سود واد ورجوش وصل الصعدة واد بلدينا هذا هو جويان كيني وأودماتي شباب وأودماتي معارض وأودماتي جوش أنا كاره جوش أنا كاره إن شاء الله هدي إلى إلى وأقول السنة خرنا كلنا وأقول السنة مدعوين محمد عبد الله فرماج اللي بقول ما دعولي إلا بد بالدك إسكسي هذا ما دعين نكواني إلهي ونبعي إلهي إلهي نين ونبعي نبع إلهي سي غير سي وإلهي قفق وغير خلطون وفق وافجيا في الدين معالي دينت وافجيا محمد عبد الله فرماج إلهي وافجي دينت إلهي حلال كدي إلهي كفق يتوقني بذي يحارنت ما أنت وحسكو هستان اللي بقول ومالنتي عالك الصومالي ومالنتي كي يقالذي اللي تقول يستي انت أصول سندل كينا بوبك يدع يتوقني بذي كوهي ورسودو هذا الصومالي سودو هذا مالنتي كي وعودو ماتي عبد الرحمن عبشكور إلا هدو هردية وردك مسوكي وقلي بدي ملغودو واقع انت أصول كعبسوني ملغودو واقع إلهي مالنتي لكن إلهي مالنتي وحنك سوينا قول إلي هذا الصومالي بدي إلا انت أصول إذا أسكال لم متغني لم ومجد الحيث كي إلا إنت أصدن صومالي أسكال نوصي عقالك بالخيانة الدوعة نايق هذه كرانا أرن إذا ماذا سيدة قاركا أطوى برنقرقر يدرم إيا رمعت إيا هيقن كي قبوح اللي قلي بلد حاو إلا حالي إلا ساك إذا ماذا بحكو جران هيقن كي قوسك هي سيدة سراكيل إلا سو حريري أوي عدي إن إذا ماذا هيقن كي قدن بي أدي القروبين هدي كوكايدا أوريس أفكر دودي ay weer soo qaadan soo dhawaad waa guuleysan qarankeena waa guuleysan yaa duu ila yiraahdo Soomaaliye Soomaaliyan u istaagna qarannimada iyo dowladnimada u istaagna qarankan marno ma leeyahay 1k ayaan karaba 1k ayaan karaba insha Allah heesu daniyan shidanaya aw madax ay furan waxaan ka codsanaya inaad muqaalkaas aad gaarsiin inta lagu talagalay adiga la aney lugu goyn hadaa meesha lagu talagalay aad gaarsiin gudoomiyaha isagoo shaqatay gudoomiyaha soo shaqtay a keentay gudoomiyaha aan codku dheerays isugu diyo iftooda ya taku gooste ma taqaana gorgor iyo darab la shanti geeniyo adiga si aanay Idi may no gerida ay banu ma ko gori banagale gushale ala guleyste wala guleyste wala guleyste fiidiyo ga share garee wala guleyste gudoomiyo saacadan soo galay 1k ka yar marab illa galad illa maanta waxaan karaa 15 minute 1k haduu ilaahay raata aan fiiri markan soo galay iska dhay inaan 15 soo galay hada waa 23 marka share garee haduu ilaahay raay igani o adige zianai idi mai do gerida yeyo mo goli nanagale gushale
الله اكبر الله اكبر الله ما حي جبن قالوا الله قال ما حي جبن في ذوق الشير قرين في ذوق الشير قرين قوديو وكين قد رئيسي قوديو إنا نقول نفتو ذا يا انت لكو قوستي إنا اسكدعي يا انت لكو قوستي Maybe may no get it up. We shall more goody and I got a full shaddy. Mashallah, mashallah, Manto a man way. Manto a man way. One man off for bo or Somali Udremi. Off for bo or Somali Udremi. Allah, a man way. One man is short tenor and riaski. One man off for bo or Somali with a quintet. So do I, Sabi, so do I, well, ghoulistic, well, ghoulistic, eh, like you haram kunah, you too. Walt the Marty, a cabalist. Walt the Marty, Dalkan, and like a ghoulisin. And now ghoulisin, Gushan, and a casket. I'm Corsania, in a feed of Shir Greasy, or Merwal Baad, and offer boy Jubet his orat, Manto Manuin, Saada, and I get him on a do ila enough to bark, Kadigo, Saada. ayaan nigu diiman inuu inta lagu dhawaaqay badeen please aan ka asanayna fiido shir gariisin allah in sharfo soo dhawaada mel walba dunida dacalada ka joogtay waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh fiido shir gariye qof walba aan ka asanaya thank you walaalkay maani allah ku sharfo allah in sharfo dhamaantu wa maasanti fiido hala shir gariye maanta waa maalin weyn saalahan aan life kini soo galo ka dareemi kartiin in saacadaha soo socda badeen lagu dhawaaqi doono haduu Ilaahay raad maanta waa maalinta calanka Soomaaliya la saaray waa maalintii gumeysaha aan ka guuleysanay maanta waa maalintii badeenii ay gacantaan ku soo noqotay maasha Allah oo lagu dhawaaqaya saddexda galabnimo ee wadanka Holland maxkamada ICJ waxay ku dhawaaqi doonta natiijadii ka soo baxday arintii muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya guusha anaka leh shacabka Soomaalida waxaan leeyahay hordada ka kac waa la guuleystay qarankeena waa guuleysanayaa insha Allah haduu Ilaahay raad guusha dadku ma wada leh guushu Ilaahay ka sikku markood Ilaahay iska leh guusha marka labaad waxa iska leh thank you Sabrin thank you so do well mirul baajintii so do well farxada cid guriga ku jiri karta maale dadka guriga ku gargara marka facebook shir gariisiin dadku way soo baxayaan cid aan hadda farxad war kamayn way inay baa kala gargara so do well fiido ga share gray fiido hal share wal guul istaqir le wadna maxan kala qodna arintii badda ayaan wadna waan guul soo socota saacada ayaa ka dhiman waxa la rabaa dadka Soomaalida inay ka aan uriya la hurdi intee taal balaay in hurdi maanta caaw kala hurdi meel saacan ka aanay wuligi mar aan hurdi naga dhamaato Ashan di gani o adi jezi anai Idi mai no geri da Mogali mogali Begwala kushale Dalkena wa gule saniya Gharankena wa gule saniya Insha Allah adu ilayga Gharankena wa gule saniya Mai ana yama brother banan ka babki go ay xiri wa ma sant taleefkaaga codu dheereeso gardare sido dio toda ayan kala ku goste man to kala wa markii gaashaan digen
gaashaanigeen markaanu kale marka garab la siin jirin waa markii loo baahnaa geesiyada gorgor iyo darab iyo harmacad markii loo baahnaaba. Isan gaashaaniga loo qaada Hisan gaashaaniga loo qaada gaashaaniga Ashandi geeniyo adige siyanay Didi mayno geerida Gus diyaar olma Sanan mo ogoli Nagaale guushale Sawto ah waxaa xuduudka beled xawa ku sugan hadda ciidamada sida gaarka u tababaran ee gaashaanig ee Soomaaliya gogor iyo darm ee haramcad oo u istaagay inay dalkeena iyo dadkeena daafacaan. Maanta waa maalin weyn. Thank you oo maasantiin. Thank you Allaana sharif kii moo laga banaan bixi kare. Waxaa waxa ka jira waxaa ka jira ii sheeg maxaa la yiraahdaa ciidamo ayaa wadooyinka lagu daadiyey sida xalay dad ganacsatayaala iyo universal u sheegeen in halkaasi ciidamo lagu daadiyey oo dadka inay soo baxaan la diiday. Yaa Soomaali celin kara? Soomaali meel walba ka soo banaan baxaya yaa celin kara? Cid celin karta male? Cid celin karta male? Kenyana gaashaanigeyga u jooga Kenyana gorgor iyo danab aan u haystaa gorgor iyo danab oo wallahi inaan geesiyaasha sumajeystayaasha manaxayaasha gorgor iyo danab iyo haramcad ayaa u jooga balad xaawa tallaabana ma qaadi karaan. Xalayna waa loo diyaar garoobay. Dalkeena maanta wuxuu u taagan yahay maalin gumaysi ka xoroobay. Adiga haddaad soo gaartay waa soo gaartay, haddaad soo gaarin ani adiga ma soo gaarini. Laakiin waa sidii noo sheegay maalmahan oo kale waa maalmihii laga xoroobi jiray cadow ama kuwa nasoo waraada ama kuwa dalkeena rabaan ama kuwa dowladdeena weerar ku qaadasaadeen. Waa markii gumaysaha loo istaagi jiray, waa maalintii calankeeni la taagay, waa maalintii baddeeni lasoo celinay. nin nasiib lahaa guushaas kusoo aadaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin iska masaakiina ilaahay ayaa jecel, nin iska masaakiina ilaahay jecel warkeega sifa unugiis, waa nin iska masaakiina oo ilaahay uu jecel yahay. Wallahi been meeni sheegay maxamed cabdullaahi farmaajo allah xafido waxa waaye qof nasiib leh guushi iskugu soo aadaa weli laba maalin iskugu kaa soo aada maalina cunug kuu dhashay iyo maalina imtixaanka oo aada qaadanaysay shahaadadii jaamacadda ka waramo qof ka nasiib badan maleh. Maalmaha farxadda uu ilaahay isku kaa soo aadiy madaxweyne farmaajo maalintii calanka la taagay calanka Soomaaliya iyo maalintii ii sheeg maxaa la yiraahdaa baddeeni la soo celiyey ayaa isku soo aada. Waa laba guul, waa dabaaldegana insha allah, waa dabaaldegana hadduu ilaahay yiraahdo insha allah caawana. Waxaan rajaynayaa inaan leef madaxtooyada leef ka noqon doontiin insha allah hadduu ilaahay yiraahdo. Haddii taleefanada aan ka qaadin waa leef madaxweyne farmaajo ayaan leef inkugu qabanaya caawa haddaan taleefka nala ka qaadin insha allah hadduu ilaah yiraahdo. Soo dhawaada waa laba guulood oo shacabka soomaaliyeed usoo yeedto insha allah. Waxaan tegi doonaa madaxtooyada qaranka soomaaliya oo xafladdu ay ka jirto hadduu ilaahay nafta baaq nooga dhigo. Waa iska qiyaasanaa, laakiin waxaa laga yaabaa in howl kale kugu soo baxaan oo culayskeeda leh. Marka banaanbaxyadii magaalada muqdishona waa la diyaariyey, dadku way diyaarsan yihiin. Ku dhawaaqidda bisa ka dhiman, ku dhawaaqidii bisa ayaa ka dhiman. Soomaaliya fadhiga ka kaca qaranka loo istaago, dowladnimada loo istaago. Haddaan qaranka loo istaagin oo aanan gacmaha lays qabsan oo aan shacabka soomaaliyeed ay meel ugu soo wada horjeesan. Thank you Sabri. Waxaan rabaa in shacabka soomaaliyeed aan iraado yaa la seexan ilaa galabta saacaddu markay ku beeganta. Hadda maxkamadda hadda waa furanta, hadda maxkamaddu waa furanta. Doodihii iyo muuqaaladii in xurradii la daawanayaa natiijada ku dhawaaqida, natiijada ku dhawaaqido, natiijada waa saddexda galabnimo wada kulan. Marka ana waxa nagu soo aadaysaa laga yaabaa habeen inay tahay. Marka waxaa laga yaabaa in shacabka soomaaliyeed ay dabaaldegyadoodu ay sii wataan hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaan leeyahay meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin soo bax, haddaan xamar joogto nagu soo biir. Waxaa laga yaabaa in maqribadii la banaanbaxo, waxaa laga yaabaa in banaanbax weyn beri subax uu magaalada Muqdisho uu gilgilo insha allah hadduu ilaahay yiraahdo. Waxaasoo dhan waxaa laydin karabaa shacabka soomaaliyeed in guryaha laga soo baxo, in shucuurta la muujiyo, in qabiilka laga tago. Duufaan iyo waran iyo haramcad maasha allah, duufaan, darb, gorgor, haramcad maasha allah, allah ku cafido.
ciidamada fardoosa sida gaarka u tababare niise waa ciidamada axmedoobi iyo kacab soodaan iyo deni gorgor iyo niise hadday maqlaan waa nimankay ka cararan marka insha allah haddii ilaahay iraado waa duufaan waa waran waa gorgor iyo haramcad maasha allah waa ciidamada dowladdu ee kacab soodaan kenya iyo deni maasha allah insha allah guul baa u rajeynayaa maanta kale waa maalintii ciidankeena la garab istaagi jiray maantana waa maantii dowladnimadeenna inaan leyna la muujinay farmaajo badda ma leh farmaajo badda ma leh cuduraa ku hayay cudur qabiila iyo balaaya intii lagaa buuxiyey wallaahi oo billaahi oo tallaa inaysan qabiil waxba kuu tarin qabiil inuus waxbu anaa qabiil kusoo dhex jirin waxaa laga yaabaa adiinaa gobol ku dhalatay oo dagaaladaas ka qaxdeen goboladiina aada addeen laakiin aniga intaanan kusoo lekaad magaalada muqdisho iyadoo madfac usaanay dhaafi uu gurigalasheeda ku dhacay oo banooni camal nala qaybi dhagaxaanta xaafadaha lagu tuuriyey ayaa qaraxyada magaalada muqdisho ay noo ahayn ilaah naga badbaadiyey dadku ilaah ka badbaadiyey masiib u yeeshaayeen dad badan ayaa ku dhaawacmay maya maalinta calanka waa sheegnay cabdiqaadir waa maalinta calanka caawa loo dabaaldegayaa tanky waa fariin fiican iftiin tanky waxaan halkan fariin uga dirayaa ganacsatada kenya degan lacagihii inaa shirka nimankan kenyatiga birta meeshaan taal waa ogiina weyn taalahaada conductionka iskaan barblanka marka waxaan ka codsanayaa lacagiina kala soo baxa lacagiina ganacsatada kenya waa laga soo guurayaa kenya waa laga soo guurayaa insha allah marlow baddii haddaan la wareegno kismaayo laga saaro kenya iyadaa iscunas kenya waxay ku mashquulsantay dowladnimo ku heshaa soomaaliya burburkeeda laakiin annaga markaan lugahayna ku istaago kenya waa u dhammaatay hadhow ma rabo inaad tirahay hantidii waa nala ka boobay hantidii waa nala dhacay ciidamaa u yimid warkeyga si fiican dhegeyso waxaa soomaaliyay soomaaliyay fadhiga kaka soomaaliyay fadhiga kaka soomaaliyay fadhiga kaka intaa nin sheegay soomaaliyay fadhiga kaka kenya dadka ku nool waa inaad lacagtiina aada kusoo shubateen daabshiil islaami bangi dukaanadii alin kala wareegi doonaa lacagtiina waa ku dhex jirtaa dukaankiina waa laga qaatay waa lain soo musaafurinaya sidii somaliland alin soo musaafurinaya war jooga warka tashta dhar hala qaato waa laga samri karaa lacagta dukaanka taala ee deynta aada kusoo qaadateen qaar ka midana ay faa'iidadii tahay shirkadaha ku shubta daabshiil iyo islaami bangi dhigta maskaxda allahin ka qaaday soomaalidama weligood jaahiliin ahayn war lacagta dukaanka kudhex taala geyso shirkad hadda qaado hadda hadday maqlis gee alasay lacar lacagta gee mamarro inaan ka fakarteenen marro inaan ka fakarteen oo lacagihiina akoonnada aada kusoo shubateen ayay iyadaan iyadu dhashay wada gafuurka sanka weyna uurayaasha wallaahi billahi watallahi inay indhacaanay rabaan inay indhacaan haddaba ogaada hadhowdi ha soo istaagin dukaan waxaan uga tegay boqol kun oo dollar dharka saarnaana wallahi laba boqol kama yaran ayme isku darsan dharkaa kaa gubato laakiin boqolkaas dollar boqolkaas kun ee dollar akoon kuugu jira shirkada gee had shirkada daabshiil gee islaami bangi gee cidkaa cunay haba yaraatay ma jirto warkeyga si fiican udhegeyso warkeyga si fiican udhegeyso soomaaliyey soomaaliya talaxumey soomaaliya talaxumey baddeenii annaa gacanteena ku dhibnaa maantan u taagana soomaaliya talaxumey soomaaliya qabiil xumey soomaaliya fikri xumey soomaaliya hurdada kakac hurdada kakac oo u istaagay qarankiina oo dowladnimadiina u istaagay warkeyga si fiican udhegeysta warkeyga si fiican udhegeysta fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco lacagihiina geysta shirkadaha gee warmaad video ugu sheergaraysiin kenya aad gaarsiidiin lacagihiina ka qaata akoonnada dhigta daabshiil iyo dhigta ceemay leedahay dukaanka haddii laga qaato waxaa laga qaadanayn iyo sheeg maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa waxaa laga qaadanayn dharki lacagta lagaa qaadanayn dharkaa la qaata haddii la rabo laakiin haddii dharkii iyo lacagtii la iskugu kaa darsado ka waran soomaaliyay talaxumey soomaaliyay qabiil xumey soomaaliyay talaxumey fadhiga kaka fadhiga kaka maanta waa laba guul oo waaweyn oo soomaaliya soo hoystay maalintii calanka la aasaasay maalintii baddeyni lasoo celiyey soomaaliya fadhiga kaka fadhiga kaka fadhiga kaka anu intaasa ina leeyahay gaarsiiye anugu haystaanaan ilaa galabta ishinaanas hadduu ilaahay ilaahay haystaana ishinaanas ilaa galaba adiga haddii iskuu shinaanin gurigaaga iska aad inaan guba naftoodaa ayaan tala ku goostee kaashaniga waa nimanka dalkeena
waa nimanka dalkeena beebooyinkaas wato, beebooyinkaas fiiri alaabta adeer balaaya cuntay qabiila cuna qabiil waxaas oo aan lahayn qoryaha wadankana wadan kale u gooshay. Ma ogoli magaalo guusha leh waxaas waa gaashaani geeni fadhiga halaga kaco war fadhiga halaga kaco dadka anoo kale hadday ahaan lahaayeen maanta baddeena murun ma gelleen. Maanta dadka anigoo qabiil sa uga tegi lahaayeen maanta baddeena murun ma gelleen. Maanta sidaan dowladdeeda u taagan hadday dadka u taageeri lahaayeen dalkeenu maanta noocaan u yahay ma noqon lahayn. Nolosheydii iyo mustaqbalkayga ayaan u soo dumaray, aan u soo beeldareeyey inaan Muqdisho imaado oo qashin qaado, anoo shaqaysanaya inaan saaki intaan kaco qashin laamiga ka qaado inaan inta ka tago aan ii sheeg maxaa la yidhaahdaa laami dhiso inaan dowladdeena garab istaago inaan dhalinyarada u sheegaa qabiil waxba maynii tiray. Adi hadda hadda xanuunsata qabiilkaaga bistaalan ku geyn karaa may, laakiin dowladda haddii warqaba lagaaga dhameeyo dowladda ku qaadas warkeyga si fiican u dhegeyso. Fadhiga halaga kaco, fadhiga asxaabay haddaad igu cusub tahay waxaan kaa codsanaa YouTube-ka inaad subscribe noo saarto gamaleelka furta leegna saarta. Gaashaan digeni oo hadii gesiyaanay diidi mayno gerida anigaa moogoli amagaale guushale wallaahi been maaha, wallaahi wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, wallaahi wallaahi been maaha. Shacabu hurdada ka kaca hurdada laga kaco saacadda inaan laif inii soo galo waxaa dareenkayga uu yahay ilaahay subxaana qaadir qiyaaska ilinteeda indhaha ka celinaya wallaahi oo billaahi oo tala ilinta waxaa iska doodoon maaha. U dhalasho waay geesinimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada u dhalasho waay maaha, iska doodoonid maaha, maaha wallaahi maaha. Maanta oo dhan haddaad leedahay dowladnimaan taageera ma taageeri karti, baashu waa wax loo dhasho yaa, baashu waa wax loo dhasho. Aan ka codsanayaa soo duceey qof walba markuu tukado anaa salaada hadda noogu soo horeyso waa duhur wax yaraa ka dhiman, waan tukanaynaa waana duceynaynaa in ilaahay si fudud uu noogu soo qaado, ilaahay inuu si fudud noogu soo qaado, ilaahay waa noogu soo qaadayaa. Ilaahay soomaaliya bixisay baddeeni annakaa iskale shaki ma noogu jirin, laakiin aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay in soomaaliya ay baddeeni bixisa maantana aan u oynin heerkaasuna gaaray dalkeena burburkiisa heerkaasuna gaarsiiyey in xoolaheenii aan daba ordano aleen annakaa leh inima soomaaliyana yidhahdeen qaad maantana ay leeyihin baddii annakaa soo dhicin mental inaana mental isinka ilaahay cabdiraxmaan cabdishakuur inuusan u haysan ummadda soomaaliya iyo dowladda soomaaliya dad caafimaad qaba wuxuu noo haystaa doctor xabeeb oo dhan xamar inay joogaan saddexda wallaahiyan kugu dhaartay wa hadday aaminiyo cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu aaminsan yahay in dadka soomaaliyeed oo dhan ay waalayihin mental yihiin oo maskaxda loogu jiro sabab intuu baddayni gatay ayuu wuxuu yihi baddii aanan soo celin afkii iska sheegayo xalaa intusi oo yiri galay wasiirada oo dhan iyo madaxweynihii ra-iisul wasaarihi baddii sax kulligeen anaa wada gadan anaa gatay iyo anaa soo celiyey bal adiga isa intay iska wada galaan wallahi meel iska wada galaan maay anaa gatay iyo anaa soo celiyey maanta ma murun gelin haddaa intaa gadata kii inoogu soo celinay maanta ma murun gelin maya libintaan madaxweyne farmaaja iska leh cid bini aadan la qaadan kartana maleh alla subxaana qaadir maahe, alla subxaana qaadir maahe. Mar koowaad ilaahay ayaa mahadda iskale, ilaahay ayaa mar koowaad mahadda iskale ku shukrinanaa isaga kafuur raxiim oo shuduud ciqaab warkeyga si fiican dhegeyso isagaa iskale guusha koowaad allah leh, guusha labaadna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo, guusha saddexaadna waxaa iskale shacabka soomaaliyeed abwaan guura waxaan leeyahay abwaan qabiilaa noqotay soomaali siday abwaan soomaaliyeed kugu haysatay maanta ma waxaad keentay baddii xasan shiiqa kaalinta koowaad iskale, kaalinta labaadna farmaajo, kaalinta saddexaadna cabdiraxmaan cabdishakuur alla qabiilku, alla qabiilku xuma qabiilka heerka uu noo gaaray saddexda wallahi nin abwaana iga shakiyey wuxuu yidhi abwaanku waxaan maaso soomaalinimo ahayn, waxaan dhiirigelin soomaali ahayn, waxaan kicin shacab ahayn, abwaan ma lahan jirin. Abwaanada soomaaliyeed waxay dadka tusi jireen gabayo iyo geeraaro dadka soomaaliyeed lagu kicinay ayay ahaan jireen. Maantana abwaanada waxay noqdeen inay qabiil iyo shaqsi qabiila taageeraan abwaan dhan guure la yidhaahdo abwaan guure inuu maanta beejkiisa ku soo qoro waxaa iskale mar koowaad madaxweyne xasan sheekh, marka labaadna farmaajo, marka labaadna cabdiraxmaan cabdishakuur. Inna lillaahi wa inaa dadku miyaysan dhimanayn
dadku miyaysan dhimanayn. Heerkaas ayuu dalkeennii gaaray, heerkaas ayuu dadkeennii la gaarsiiyey. Abwaanadeenu waxay ahaan jireen kuwa diida qabiilka, kuwa shacabka ka dhiirigeliya, kuwa raba inay bedelaan, maasooyin u tiriya, gabayo u tiriya, geesiyadii gorgor iyo danab gabayo ku asteen. waxay ahaan jireen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaandhigeennii, kuwa sidaan loo ammaan ayay ahaan jireen oo abwaanada gabayo ku tiriyaan. maantana abwaanadii aan ka sugannay inayna dhiirigeliyaan, inayna tusaan, maadaama niman dhallinyaraanahay burbur ku dhalanay, in wixii naga horreeyay ay ahaayeen in dowladnimada noocaas ahayd, ayaa abwaanadii Soomaaliyeed maanta iyo culummadii waxay noqdeen niman qabiil, culummadiina qabiilay ku biireen. markaa tirahay mahadishid waxaa laleeyuu yidhi wadaadkaas mareexaan waaye, wadaadkaas hawiye waaye, kii kale wuxuu ku leeyahay maya ani haddaan ka hadlo shabaab idilis. abwaanadiina waxay noqdeen inay dadkii Soomaaliyeed ay wada qaldan ay ku hogaamiyaan. badaan maxamed cabdullaahi fiiri, haddan kuu sheegaya, badaan madaxweyne maxamed madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa mudan yahay inuu badda geeyo, waa mudan yahay. aniga maxamed xasan sheekh ma taageraa maya, ma taageraa maya, mucaarasa kumiin, laakiin waxa uu qabtay ayaan sheegaya. waa mahadsan yahay badda ayuu geeyey, laakiin ninka habeen iyo maalin iyo subax iyo casir iyo duur u taagnaa diiday bilyanis dollar boqolata xashaqdii bilyan oo maanta kusoo aadi lahayd inuu diidi lahaa. wariga aadan orda guryeni aadan nagu kala waday, waxaa ma rabtiina nagu kala waday aadan, ma rabtiin wallahi, dowladnimo dhan ma rabtiin wallahi. iweydii aadan boqolata xashaq maanta meesha farmaajo jooga haduu joogi lahaa inuu lacag diidi lahaa, diidta allahi saar meel ka dheera la geyn lahaa. meesha hadda joogto meel ka sii dheer ayaa la geyn lahaa. anaa tigi lahaa carruurteeda sida badda la isku haysto, anaa tigi lahaa carruurteeda, tigi lahaa carruurteeda si dhalaan, tigi lahaa baddeena halkaasi gaari lahay. laakiin habeen iyo maalin inuu lacag diiday 25 waddan oo wallaahi inaan beenay shegin billion is dollar. madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inta noloshiisa ka dhiman iyo inta walaaladiis iyo gabadha seenan kuwa la dhashay ay baalkii ay dhaleen inay kasii taajir lahayen. raallahaad yihahda raallahaad, waxaan adan ani xaggee geenaya ninaa wuxuu dhisanayay dabaq markuu dhisanayay uu xanuunsaday. markaasaa ilan dabaqa ninkaan markuu dhintay ilmihiisaala soomaa, wallaahi oo billahi talaa bilmeyni sheegay, wuxuu yidhi walaaladiis iyo dadkii alla keenu yihi hooyadiis iyo abtiyaashiis iyo wixii dhan u keena, wuxuu yidhi haddii beri iyo beri dambe nafta baaqi ugu ahaato, waxaan codsanayaa guriga inaan islam maanta gala lacagahaas masaajido geliyo, masaajido geliyo urmaxaa dhacaya ma yihin hantidan aan ka dhimanayo oo aniga aan ku raaxaysan waayo ilmeyga inay xaaraan iyo fisqi ay hadhow isku dili doonaan, anaa laygu cadaabiya, anaa ahee laygu cadaabayaa. warkeyga si fiican dhageysa, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo carruurtiisii iska dhaafi mustaqbalkeennii annaka Soomaaliyeed ayuu ka fakaray si aan baddaynii annagoo taagana maalin walba uu inoo aniga dhinto, cunugeygii uu weynaado uu wax sii dhalo uu isagii dhinto, ilmihiisii baddaas heerkaasaa loogu talagalay. maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahay mar walba inii sheegaa, marka koowaad mahadda ilaaha iskale oo loogu mahad celinay, marka labaadna waxaa iskale madaxweyneyna jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, marka labaadna shacabka Soomaaliyeed oo ka hari waayey oo ka fuuq waayey oo habeen iyo maalin qoraallo sawiro facebookyo youtuberro maxaa la yihahdaa tiktok wax walba dhigay ee u taagnaa inay baddoodii ay soo noqoto, waxaan leeyahay mar koowaad waa maasantay. insha allah haduu ilaahay yiraahdo baddii haddii lagu dhawaaqo galabta, insha allah waa lagu dhawaaqayaa oo rajadeena boqolkiiba boqol waaye. maxaa la yiraahdaa oo kambeynka doorashada madaxweyne farmaajo uu madaxweyne noqdo iska kala tag, isinka ilaahay iska seex, saasaa seex. waxaad imaanaysiin dalkiinii oo loo soo dalciis tagay laamiyada oo caruuraha dibadaha Maraykanka yimid ay banooniyo ku dheelayaan oo sawiro ay ku galayaan ayaa la gaarayaa, waa kuu dhaarta dad aamine. haddii baddeenii lagu dhawaaqo madaxweyne farmaajana kursiga uu 30 sano oo hadda noogu sii fadhiyo, farahayna nuugnaa farahayna, carruurteena mustaqbal fiican uga tagnay, carruurteena mustaqbal fiican ayaa u tagnay. maxaa yeelay ilmeygi waa looga sheekayn doonaa, ininkaa uga sheekayn doona, daa ugu dambeysiin kuwa aad dhasheen oo hadda roroon ayaa uga sheekayn doona, dhihi doona aabihiin wuxuu ahaa haliyey qaran oo dalka u soo gudtay. warkeygii si fiican u dhageyso, ilmeheena ku raaxaysan doona, ilmeheen ayaa ku raaxaysan doona iyo ilmood, maxaa yeelay awowyaasheen maysan arag baddeen, maysan arag
هدو أنك إلهي وحنا جارسين والحمد لله هدوس إلهي وحنا جارسين المهني أيها كسي قولي صندوق لكن وحنا رواينا إنيشم ومر لباد إنيشم ومر سدحاد إنيشم ما الله حقير كرو ما الله حقير كرو روك الدعية لما حقير كرو نمع هذا إلهي كان لما حقير كرو محمد عبد الله فرماجي إلهي النو كان إلهي إنتان ويدي سني موسى إلهي دين وإن كأقبل موسى دين إله ناقرتي إلهي أي ناقرتي أنك أسكو ريقنا أو أسكو قيلنا أو بود بودنا أيو إلهي أمدان ومساكين تأوجد ونكا المساكين كعريانك محو سعدا وصعدا نكا المساكين كعريانك محو سعدا وصعدا إلهي وانغنا إلهي وانغنا حي إيه والله أو بالله أو طلعي مقال هذا مقدشة برنام بحيد الوقف بنجر إن طوي إيقلقول إيقريان إيمدان سعوكر ودتكو إبوشة كوري حيان أيها كقيم قال إلهي هو نوع قبل وحنا نوع قبل سيدي دل كاني إيه دت كاني أنا بقولي سنة ما أنتنا وحنا هنا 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 إله هو أكو شغلنا إله ما هدا صلاة أسكلا إله ما هدا صلاة أسكلا إله هو ولا يسكت كان عف إله الدم بيجان كان قلني مرضى ما مك أجلنا أنا جا إسدلني أنا جا إسكوف سنة أنا كتابه ذكو إيرني أنا مساجد ذي دتك كل حد لنا إله هو أنا الدم بيجاس كان سنة وكبرينا وكوسنا غني إله هو دل كاني إيه دت كاني دب كلا إسكوب سعلي إله هو دت كلا عار دب إسكوب سعلي إله هو ولاليه كلا تجي دب إسكوب سعلي إله هو قبيل كنا جسار إله هو صومالي مدي إيه مجيء إيه شرفتي عليه إله دب إنه سعلي صومالي وحنلاه حلو إستاج غرنا صومالي وحنلاه فدي على كوا لبنت إنما له لبنت إنما له محمد عبد الله فرماج شاتيل خبصل شاتيل خبصل واهو بامانت إلهي نريد وإيرمي واهو با إنه إلهي إيكين قفاً كو قنعي وانه با قف مسلم أو حلال لغو دلي أو إيشيك محالي رادة ومد الصومالية ودعيني نبيني مالي إنه دل كيني مدحوينكي إن دل كيني ومدحوينكي أنا ما تمركن لكنا دعينا ما يغان جراني مركن ليلي ريا أبر قدراتي أبر قدراتي رجل جارة إسليز مركن ليلي ما يغسان جرا ما يسوي ديسين قفل قل ذكر ماهي قفل قل ذكر ماهي إلهي وحيسي إندو إلهي وحيسي دقو إلهي وحيسي أف أو إنت بقى وحكو مغلي وكو هالذكر وكو أركر ما إلهي منكو عاسنية إلهي منكو عاسنية مي إلهي وقف الرحيم ويشدو ذي أغاب إلهي قفك وغيرك ردهم وفقه هو وفجيها في الدين دينته وفجيها إلهي قفك وغير ردهم مالو دين إلهي قفك وغير ردهم موش كذي فنان وكذي مالو دين إلهي قفك وغير ردهم وفقه هو وفجيها في الدين دينته وفجيها محمد عبد الله فرماج إله غير كل دوني إله الدين توافجي إله يا مهدا أسكر إله ما أنت دان إنسان مدعويني حلالة أو مسلمة أو أمد الصومال الحلول إسكيل علي إلا ما أنت أتاجن أنت شعبك الصوماليات أي بدودي حدودودي يهودودي يعيرك ودي يعلك ودي يمرعودي دبوا سعلي لا مهر المدعويني أنت صنوع لا مهر المدعويني أنت وين دارته إلهي ليوغي إلهي لو قربيك ملائكه صار ولي قريه مدحوين محمد عبد الله فرماج حدان بين كنت تاجر الله يقعدان حدان دم كنت تاجر الله يقعدان حدان لعب سو دونت الله يقعدان وحانو يمد إلهي لوغي او نلشيدي مستقبلك يغو سو بلدرين او شقديد يغو سو تغي ان دلن يردي اس وايلان قيب كنود ما هيل نفتان ملي مالو وادمانيا نفتان ملي مالو وادمانيا نفتان ملي وركي يسيف عندي نفتان ملي والي دي تديني اوتا مال ما كميد عليك قادنه انا اسك شقيسانين سيدي دقنكي انا لعق لي اسك عني علوش ابو حسين انا ددكي عاون مساكينتا انا لاميديد وحبا كديسين انا قشك حف مغالده دلكي ان قور حسين انا قيب كنقن ددك دلك و استاغ انا قيب كنو انو اله يدين لكن ما انت ددكو عيسو ويديني اسماعيل باسبور انجليزي ليا شق برمد انجليزي كو هيستي نور في عنو كويستي داو فريو كويستي إساقو سيدان كقرح بضان أيو إنجريز كجول معاو سام او بابا يا لعاكو سيد دولد يا لعاك دولد كو سيد حلموكا يا مي فرماجا او تاير يا مي غانا ومي محو عنو جان إسلاوالي وحان إسلاوالي او هدان كو عديني او آد قولوا يا لا آدسا سد حدو والله إنا دمانه أيان دل كي جدد كي قوين محايا لنف دينا لي ديوي أنا تمول بلقي قاضنا يو لكن على قاتو أنا مساجد دو واحد يصير أنا هوايا اللي أنا جالس أعاونه
anoo curyaanka meeshaas taagan wax siinaya, wallaahi oo billaahi otolaynaan bay ku sheegay, wallaahi oo billaahi otolaay anoo dhalinyaradaydii niyadooda iyo qalbigooda u dhisay u sheegay inuu qabiil waxba ahayn, intaasoo sanna qabiil aan ku jirin hadduu faa'iido leeyahay maanta. Laakiin laamiga markaa istaagto waxaad arkaya askari booliis oo qori taagan, qori la taagan oo baabuurta kala hagay oo dadka kala hagay, ninka tuuga qabanay shalay halkaas waxaa joogta maleeshiya beeleed rehebli, laamigaas kale waxaa joogay maleeshiya beeleed rehebli, laamigaas kale waxaa joogay maleeshiya rehebli ayaa joogay. 18 degmo gobolka Banaadir waxaa ku sugan ciidamada dowladda ee booliiska, waxaa qaybo ka mida waardiyeeya ama hordo ka sameeya ciidamada sida gaarka u tababaranay NIS ee shabaab kala dagaalamay. waxaa kaloo ammaanka gobolka Banaadir wax ku waardiyeeya ciidamada laga cabsooda ee Harmac. maanta nasiibkaas aan lahayn, maanta nasiibkaas, marka nasiibkaas inaan qayb ka noqdo oo xoojiyo oo dowladnimada aan kabciyo oo aan garab siiyo oo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ay ugu soo biiraan yiraahdaan wiilkan muwaadinka oo madaxweyne farmaajo ku qabiilahayn oo qarankiisa taageeray aan taageerno oo waxa uu rabo uu noo sheegay aan garab ku siino. waxaana helay gabdho iyo wiilal qurux badan oo aan gabdho aan weligood guursan, gabdho jaamacada hadda dhameeyey, gabdho la qabo, wiilal iska abulaa intaba oo igu fikir noqday inaan isla shaqeyno oo aan garab siino oo guddoomiye ay ii doortaan oo laamiyada aan qashka qaadno oo aan laamiyada dhisano oo aan qof walba oo qof kale u sheego in ay Soomaali ay mid tahay, in qabiilka uu xun yahay, in ninkan walaalkay dariskayga la weydiinay firi waxaa ku jira liir markaa dhimato waxaa lagu weydiinaa mar walba jaaratigaaga ama dariskaaga ayaa lagu weydiinaa ma ka wareysa maya, dariskan waa baahan yihiin, annakana cuntada cun weyn arayaan siinaa, ilaahay waa nagu cadaabayaa, ilaahay waa nagu cadaabayaa oo naartaa nala geynayaa, naarta naar jaxiima ayaa nala gelinayaa, maxaa yeelay waa lagu sheegayaa wax lagu cadaabayay. naarta markii lagu tuuro ma ayan hor ka dhimanaysa, waa tartartiiba u gubanay, waa lagu cadaabayaa adduunyaan, waa lagu cadaabayaa aakhirana, waa lagu cadaabayaa, maxaa yeelay ilaahay wuxuu ku yidhi dariskaaga ka warayn, dariskaaga ha ku ammaanaan, dariskaaga ha ku ammaanaan oo dariskaaga markhaati ha kuu furaan oo ha yidhaahdan ninkaas waa nin insaan oo naga warayn jiray inaad sii martiinaa tiraada ay seleya aya asalaamu calaykum wara ka warrama hooyo aaba ka warrama xaaladooda ma fiicanyin, waan isoo salaamaya hooyo aaba ahlaygu salaam adaa fiicantay. ajiraad kesh, ajiraad kesh, beri waa xanuusiin ali waa soo booqatay qur-aanka kusoo akhrisay, beri waa lagu weydiinayaa, berita waa lagu weydiinayaa, dadka soomaaliyeed aqoonti iyo cilmi iyo darajadii iyo naxariistii qabiilay ka doorteen, laakiin ilaahay ayaan weydiisanaynaa in ummadda soomaaliyeed uu quluubtooda isku soo celiyo, ilaahay ayaan weydiisanaynaa in ummadda soomaaliyeed uu mar kale midayn, ilaahay ayaan weydiisanaynaa in dalkeennii sharaftii iyo magacii uu lahaa in ilaahay dib noogu soo celiyo. wax la baryo wax u weyn waa ilaahay, wax la adeeco ilaahay ayaa u weyn, wax loo sujuudo oo loo salaado oo loo tukado ilaahay ayaa u weyn. aan ilaahay u taawad keenno, su ilaahay dalkeena, ilaahay waana jecel yahay, wallaahi oo billaahi oo tolay ilaahay waana jecel yahay, ilaahay nama nabca, ilaahay nama nabca, naaki anaa ilaahay ku caasin, maxaa yeelay xaaraantii aan badsanay, fisqii aan badsanay, xamashadii aan badsanay, dariskeennii oo masaakiina ka muurahayno, dadku waxaan ugu faanaa baabuur iyo cunto iyo raashin iyo dabaqyo, ma nagu jiro qof hooyadaas masaakiinta oo maalin dhaweyd salmaan muaha salmaan waa iska ooy lambar muu isku soo qoray meesha, hooyo oo roob uu da-ayo aanan haysan dallad caana gelis laamiga lamar afar dhex fadhis, ilaahay waa nagu cadaabayaa, ilaahay wuu nagu cadaabayaa, ilaahay wuu nagu cadaabayaa, annaku awoodna oo maanta wax siin karna, markaa intaa u tagto $10 aad siido $10 isla markii ilmahay u tuurasaa kii dhacis la ugadaay qadadoodii maanta iyo cashadoodii ayay ka dhiganayaan, adiga waa ka farxisay, ilmahaas agoonta ayaa ka farxisay, hooyadaas laamiga fadhiisaad ka farxisay, ilaahay waa kaa farxinaya, ilaahay waa kaa farxinaya, ilaahay wuu kaa farxinayaa haddaad hooyada meesha joogtaa ka farxiso. laakiin dadkeenni iyagoo baabuur wata dharka ugu qaalisan gadanaya lacagta qasaarinaya ayay hooyadaasna roobka uu ku da-ayaa, anii ma kula tahay hooyaday gurigay joogtaa badalee kalena roobku ma da-ayso, laakiin ani hooyaday hadday baahan tahay oo aniga wax ii siida ay sanaysan, waxay dhar igu gada ay sanaysan, waxay caana igu gada ay san, laamigay dhex fadhiisanaysa hooyadaas waxa meeshaas fadhiisiyey, hooyadaas waxa meesha fadhiisiyey.
waxaa ka mid a waxay sameysa khayaar waan salaam yahay insha allah khayr badan maan ka tegi intaan ka bacdi ma sii wadiko aan dalkeenna u istaagno dowladdeenna aan u istaagno waan isalaam yahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.